السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام الله عليكم صاحبي الملك ساد جوكتان هذا دي سلامنا رنتي أرن أي سوكرتي أو آد يا آد رنتي أعلوس أن سياسي سيدو معلن سيدو أو كميد سياسي انت أن رنتي حق أدري ري أي قرغيسا ساكا وحاتغي أن أسكر بوليس أي ساكا يتغي أن سياسية أو رنتي أن حق رسمي لهينين قوب ترسمي أو كشوغي هاي أي بادي قوب بأن لوغي سنية وجيدك سياسي سيدو معلن سيدو لو بادي قوب هاي وحيت هاي إن أن رنتي أن حبسي لديقو سدح توك أي قرغي ساكا وحايم هذا إذن بوريس أو سيقارة لو أبابولي een hooyo Soomaaliyeed oo ooyneysa ayaa isoo wacday een hooyadaas runtii caruurteeda ayaa xirxiran een gabdhahaas waxaa laga xiray ama gabdha ayda ay dhashay iyo wiil oo kamid ah dadkii banaanbaxayay een degmada ee waa bari gaar ahaan saldhiga waa bari ayaa laga qabtay een saldhiga markii lagu xiray kadibna waa laga sii waday saldhiga waxaa la sii geeyay saldhig kale ayaa lagu xiray xamar jajab ayaa lagu xiray waxaa la dhahay hadii banaanbax aad joojisaan hadii banaanbax aad nabadeed aad joojisaan waa la sii deynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo runtii waagii uu doorashada ku jiray xooga saarayay in la banaanbaxayo oo aad muuqaaladiisa aad inta badan aad daabateen uu sheegayay in banaanbaxa runtii banaanbax nabadeed la dhigi karo la banaanbixi karo la banaanbixi kara ayaa runtii arintan ay ka hor imaaneysa hadalkii madaxweynaha uu sheegay in la banaanbixi karo waa tii waagii uu isaga doorashada soo gelaayay uu dhahay in la banaanbaxo oo cadaalad u doodaay soomaaliyay wax yaable ayaa ka socda maamada waxay ii sheegtay markii ay tagtay saldhigga xamar jajab maanta ay tagtay ayadoo ooyneysa maamadaas ay tagtay waa maamo runtii ooyneysa tagtay oo reer madiina ah waxay idhahday maa ilmahaygii la ii soo daayo sharcigana waxaa ku qoran in 24 saac qofka uu xirnaa karo oo runtii qofkii banaanbax lagu qabtay banaanbaxa wuxuu ahaa banaanbax nabadeed runtii waxaa la og yahay in siyaasiyiinteena soomaalida ah markii musharax ay yihiin in markii musharax yihiin runtii inay dhahayaan waa xoriyadda hadalkaas aan la yeelay xitaa wariyaasha qaar waxay isoo barbar dhigayaan wariyaal qaar hadda aad meediyaha ku jira waxay leeyihiin axmed daaci war asoo katiinadeesan lama xirin cid ma lagu xirin lama xirin dadka kale aa sheegaysiin ayagoo katiinadeesan lama xirin ayagoo xabsi la gelinaya lama soo dhigin sabirkooda lama soo dhigin ayadoo lagu orinaya lama soo dhigin runtii asxaabta soomaalida ah dhalinyarada ah bulshada soomaaliyeed adduunka meel kastaa ka joogtiin sheergareeya ujeedkan usoo istaag waxaawaa warbaahintii oo la leeyahay haka hadlina warbaahintii oo dadka qaarkood xataa oo dulmiga u dira oo xaqa u hadlaya weligii ana waxaan kama hadli jirin waa arki jirteen anuu arrimahan iyo waxaan ka hadlaya ma arki jirin laakiin warbaahintii waxay leeyihiinba waxaan wax iska caadi waaye waxaa la xiri jiray siyaasiyiin badanaa la xiray war siyaasiyiinta la xiray siyaasiyiin badanaa la xiraa lagu leeyahay war dadka xabsi lama gelinaynin ma fahan dad waxaa kule axmed daaci hebelwaala xabsi la dhigay miyaa xiray intee lagu xiray ma fahantay ayagoo lagu orinaya maa lasoo bandhigay siyaasi sidow macalin sidow ayaa runtii meel alaaljaan iyo cirib meel uu dhigay male booliiska ayaa raadinayo xogta culus aan idin hayo booliiska ayaa raadinayo wuxuu u raadinayaa in runtii siyaasiga gacanta lagu soo dhigo ayaa la rabaa oo gacanta in lagu soo dhigo ujeedkan waxaa waaye in la damiyo sheergarey soomaaliyeey waxaan u diroonaa xaqa weligii aniga qabiil iyo afaarahaasi kama hadlin weligeena maka hadli doonin soomaali weyn ayaa naga badan soomaali weynaa na deeqdo soomaalida 1,100 qof oo haddana daawanayso oo lifekan oo daawanayso weligii waa arki jirteen anoo arrimahan iyo waxaan ka hadlaya ma arki jirteen mi arki jirin waxaan usoo galooya lifekan waxaa waaye warbaahintii wariyaashii hal wariyo soo dhigaya male waa cunsuriyad waa naceeb waa wax aan qurux badnayn waa wax aan wanaagsanayn waa wax aan wanaag wariyaashii xataa qaarkood waxay dhihi lahayn general ex general xataa waa dhihi lahayn
اكس جنرال ما دام درجوي لو سخليي سراكيل بدن ومدعيله ورحلكو كخا درجوي كخاده اكس جنرال حتى دي لا وحليه وحا وعادي قدوميه قبلك وهضلي وحو يري بنا بح وا ان لا دغا الين ما دام اس ايغا تيم كود مركي بشرح احايه واتي اي حوق ساره مكهدلاين اي كهدلاين الهي بنا بح وا لا دغا الين بري بري وحا واي برامبحي ان لا ديال رو برامبح وا لي كرا برا لكن ان دربل جي يا عجي بس ما لها دلك يا لحر حري وحا لو حر حري وحا لين ما حد وهلسين شلب ولا برامبح وحا وح عصب ما وحا لا سمي جري واي لكن وا وح لا ياب له سومالي يسر ما عيب عنصريه وا وح اهدي اد لو خوي ها واي حق انت او هيلي سو اندري وان فريا اني اد فربدي سومالي ويني سومالي ما انا قبدن او هيلي حق شير قرايه مو خالكان شير قرايه مو خالكان سو ميل دهر او غارو وصاحبكين حسن ولغي اني اريمهن كما هل جرين لكن وحا اسوكي وحا واي ورباهنتي او لا دحاي ورباهنت خاركود حتى خاركود حتى كاش لسي او لا دحاي وحان افاران كعلنا ددك لان غابكا ددك لان غابياشا وحي ان ملها وحي قاد خويدا ايدو اوينيس اسوعد ما ماشون كون اديغو رير هبل ما اد بنان بحسين معنا مرك لا بنان بحاي او مشرح لا ياهي او حل الرب وحل الرادينايو وحا لي مي ادتكو هاي بنان بحان بنان بحا لا ديديان لي مركي حلكي لا هلنا ومضيا وحا لي ومضان رنتي ان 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 مؤقل ما و ضد اوقل ما اها لي ووح ياب له ووح لا لا يابو او ددك اي لا يابين فضلا شير غرايا حق حدد او هيلي شير غرايا سيدو معلن سيدو ولا بادي غوبيا سدح توك ايا عيدان تغين والله بالله وطلعه ونن ولانا احي ورنتي حدد رنتي سلادك بحي والله وبالله وطلع سيدو مع السيدو مانت قري يسو حاد تغين ورباه دمان سوشال ميديا يسي وهوذو كساري تلفون يسي وهوذو كساري ولا الرادين ويوالوذو وجيتكو حوا إلا الدميو إلا الدميو الله جوجي ان مامو اوينيسا اسو عضي ان المهد كو وحا لغا وضي سلقة دقمد وبرية لغا وضي كتب وحا لسيقي قبضي احايا نور قبضوت وواي او جامع عضي بيقناي او دو دحم نبضات سميناي دو دحس نبضات اي سميناي درتو دار الله حري ماشي وحا لغو حري نونتي سلقة سلقية سلقة سبرك لقية اي حد حمر جبك وحرينيين وحا لغا حي دو دبح دا جوجسان هدو حا لغا حي سلقة سلقة حمر جب واي وحو يري وحداد دو دبح جوجسان او دود بحان شيغو يشيغو ينكن شيغو لا حتى جنرال افكم بس هو قبنا لك شيغو لا دود بحث دي جوجو او جوجو سي ادر المين وي كوسي جرايان اري لا دحاي المين وي كوسي جرايان لا دحاي marka en waxa ku jira qadka oo toos ugu jira xogtan ii faahfaahin doona siyaasi en Soomaaliyeed gudoomiye runtii afhayeenka ururka sajab afhayane waa xilli habeen noo tahay aniga maseexan xaqan u taaganahay waa xilligii hadda aan anaga jiifan lahayn adigana xataa waxa la yana mashquul tahay maxaa xog ah oo xamar ka soo kordhay oo cusub ah haysa maxamed axmed tiir hadana aad iyo aad u mahadsan tahay jiif ma jiro waxaan u taaganahay inaan difaacno cadaaladda iyo xaqa waxaad moodaa maalin walba ama subax walba inay xaaladda ka sii darayso dad badan ayaa xiran oo masaakiin ah dibad baxaas lagu xiray qaarkood arday ay yihiin wax baranayaan qaarkood maxaa la dhahaa caruur ay yihiin sida aad hadda sheegtay maamadaas ama maamooyinkaas gabdhahooda la xiray oo saldhigyada xamar jajab saldhigga xamar jajab ugu dambeyn la geeyey oo markay tageenna la dhahay maxaa la dhahaa la idiinma sii daynayo haddii kale mudaharaadka waa in la istaajiya shuruud looga dhigay mudaharaadkan dadkoodta dowladdu waa inay fahantaa mudaharaad qaabka mudaharaad markii loo dhaqaabo badan uu dhaca mudaharaadka qaar xisbi ama urur ayaa hogaamiyo oo dadka soo kiciyo den markii dadkaas la xiro ururkaas ama xisbigaas ayaa dadka sii daaya laakiin kan waa kacdoon shacab waay ma aha mid la dhihi karo dad hebel ama dad gaar ah ayaa mobilize gareeyey ama dadka isku soo bixiyey ma aha dadkan ma aha xisbiye ma aha dadkan qaab kale uma abaabulno dadkan waxaa kiciyey dhibaatada lagu sameeyey ayaa kiciyey iyadoon ognahay nin jeneraal ah awoodda keli loo isticmaali karo ay ahayd in xabsi guri laga dhigo banaanka lasoo istaa
hagaajiyey asagoo jeebedaysan madaxa dambas loo geliyey, yacnaha bini aadamnimo ka bax waay waxa meesha ka dhacay. Yacnaha haddana dadkii soo banaan baxeen la xasuuqay, oo qaarkooda maxaa la dhahaa ay dhinteen, qaarkooda ay dhaawacan yihiin, kuwa derbiga ku dhacay iyo kuwa qaarkooda xabad ay ku dhacday ay jirto. Haddana in kuwii kaleeta lasii xiro oo gabdho masaakiin ah la xiro, markay saldhigga tagaana lagu jeestay, horta waa nasiib xumo. Hooyada waxay dhahday markaan tagnay annagoo maamooyin ah, gabdhaheen ay xiran yihiin, wiilasha wixii wiila leh waxaa la geeyay CID. Waxaana aaminsan yahay in dhibaato badan ay ka gaari doonto si yacnaha loo xaqiijiyo inaysan mar dambe soo banaan bixin. Arrimahaasna waan ka digaynaa. The more dowladda ay problem sameyso, the more xaaladda ay sii adkaanayso waay, sababtaa kacdoonka waa kacdoon shacab waay, ma aha kacdoon dad ay ka shaqeeyeen, ma aha mid siyaasadeed oo dad siyaasiyiin ay hogaaminayaan ama dad dhalinyaro ay hogaaminayaan. Qof kacdoonkan hogaaminaya shaqsiyan ma jirto, laakiin dadkiio kulaaday, dadkiio yacnaha xanaaqsan oo caraysan oo si sharci darra wax walba loola dhaqmay. Marka waxaan cod dheer ku sheegaynaa dadkaas oo banaanbaxa nabadeedka sameynayay oo dowladda ay xiratay, gaar ahaan saldhigyada xamar jajab saldhigyada kaleeto, saldhigga Darkinley asagana maxaa la dhahaa dadkii Darkinley ka banaan baxay ayagana qaarkood waa laga qabtay. Dadkaas cadaalad iyo xaq ayay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan fariin u diro siyaasiyiinta dadkan matalo, meesha waxaad u fadhideen beri waa laydinla xisaabtamaya. Haddii nin sarkaal eh, nin oo jeneraal eh, oo aan ognahay inay sharci darro tahay gurigiisa lagu weeraray, dhibaatadaas loo geystay, aan kaalintiina dadka yacnaha mas-uuliyiinta qaarkood kaalintooda loo jeedin, maanta haddana shacabkiina la xirxiraayo la beegsanayo, maxaad codkiina banaanka u keenteen inaad ka aamustaan? Arrinkaas waxay noqonaysaa mid lagala xisaabtami doono dadka ku matalo maxaa la dhahaa kuraasta dadkan dhibaataysan. Marka waxaan dowladda aan u sheegaynaa mudaharaad la istaajinayo ma jirto. Mudaharaadka wuxuusan ku istaagayn inta cadaalad darro ay jirto, dadkan awoodda keli ay haystaan waay. Haddii mudaharaadka dadka lagu caburiyo, dadka qoray qaata maalley dagaalama miya macnaheeda? Ilaa qofka marka ninkiisa dhibaataeyso oo si nabdoon oo sharciyan uu isku dayo inuu shucuurtiisa ku muujiyo, haddana aad dhibaataeyso, waxa xiga muxuu noqon karaa? Waya, waxa xiga waa waxaan ku digayna waay. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu hadlayo wuxuu yiri, uu musharaxa ahaa, wuxuu yiri dadka haddaad caburisid, dad shacbi ah oo mudaharaadaya, haddaad caburisid, sidee beri cod kugu shubayaan? Sidee bay cod kugu shubayaan? Marka arintan ma laga yaabaa madaxweynaha laftirkiis inay dhaawac culus u geysato, maadaama asaga xilliguu musharax ahaa uu dhihi jiray, uu shacabka u doodayo, shacabka shacabka u dhahay, shacabkiina markii saldhigyada ay tagaan, hadda sidoo waxaa loo baaday goobaya si aan caadi ahayn. Ciidanka booliiska, ciidamada kala duwan, weliba booliisa gurigiisa afar tookay tageen, saaka gurigiisa afar tookay tageen. Isaga waa meel khaas uu ku sugan yahay oo hadda warbaahinta aan la wadaagi karin, maadaama meel khaas uu ku sugan yahay oo la sheegay in la beegsado dadkii banaanbaxayay, dadkii la xirxirayna 24 saac ay xiran yihiin, weli ay 24 saac ay ku xiran yihiin, saldhigyada ay ku xiran yihiin. La leeyahayna dabadbaxa maxaa u socdaa hadda? Baladweyne iyo Jowhar iyo Dibadbaxyo kale ay kasii socdaan. Dibadbaxa haddaad joojisiin, wa dadkiina waa la soo deynaya in la dhaho. Hooyooyinka ooynaya, hooyooyinka ooynaya oo la leeyahay idinka maxaa la banaanbixisin, idinka maxaa tihiin? Oo micnaha ma siyaasadda Soomaaliya ma keliya ma waxaa banaanbax samayn kara dadka soo lama dhihi karo in arrintan far gaara ay ku gudayso oo gardaro garab oginay tahay. Warbixin waxaan uga jeedna warbaahinta waxaan uga jeedna wiil dhalinyaro ah oo hab yacnaha aad u folxun, wiilal Soomaaliyeed oo qabiil yacnaha ka hadlayana dhahayaan adoo hebel adoo jareer ma inta xamar ku banaanbixi kartaa. Arrintaas ma encourage garaynayno, mana dhiirigelinayno, yaanan loo bedelin hawshaanna hoola qabiil. Ilaa iyo shalay aan sheegaynaa, hawshaan hool qabiil ma aha. Dowladda dad baa hogaamiyo, qabiil walbana wuu ku jiraa. Qabiil gooni u leh malaha, xamar waa la wada leeyahay, qabiil gooni u leh malaha. Qof walbo bahasha markay dhinaciisa taagan tahayna wuxuu awoodo ayuu samaynayaa. Shalay markii badbaado qaran ay wadooyinka dhan xiranayeen ayagoo dowladda farmaajo kasoo horjeedo, lama dhahaynin reer hebel
ayaa hooshan wato ama reer hebel xiranay ninka hadda maanta sida dhibaatada lagu sameeyay ayaa ka mid ahaa dadka maxaa la hooshaas ku jiray marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo reer xamar ah oo reer xamaraawiga ah oo jareer iyo jileec isugu jira waxaan ka digaynaa inay hooshan hool qabiil ay ka dhigaan sidii shalay dhacday waxaana aaminsannahay mudaharaad markii la sameynayo dad ay nabad ay dibad baxayaan dowladda waxay samaysaa waxay ku soo dhex sidaysaa dad xumeeya dad fowdo sameeyo oo fowdo sameeyo si loo dhaho dadkan dhibaato si loo banaysto in la xiri karo dadka si loo banaysto in la caburin karo marka micnaha arrin siyaasadda noocaas loo isticmaalaa waan dareemi karnaa sababtaa dadkan dad awooddaas ama hadda inay sameeyaan dad inay dhibaateeyaan ama wax jabsadaan ama wax dhacaan ugu taligala ma aha laakiin si loo hor istaago keli waxay noqo si loo hor istaago ayaa waxay noqonaysaa in lagu soo dhex sidaayo dad yacnaha oo xumeeyo banaanbaxa oo fowdo sameeyo si loo dhaho dadkan banaanbaxa ay sameynayaan fowdo ay sameynayaan dadka qaar waxay leeyihiin axmed daaci hore loo soo xiraa leeyahay waxaa leeyahay siyaasiyiin kale oo caana hore loo xiray dadkaas hore loo soo xiray lama arkin ayagoo lagu oorinayo oo shuute shuute la dhahayo oo la bahdilayo oo faraqa lagu dhegan yahay ilan waa dadkaas dad laandhaariyaal laandheereyaal ahaayeen marka ma la dhihi karaa isirnaceebka Soomaaliya ayaa cirka sii galaya cunsuriyad ayay ka mid tahay oo cunsuriyad waay ilan hore ayaa loo doortay markii labaada la doortay meeshii inuu cunsuriyadda ka hortaga la rabay in laftirkiisu uu gardargaraba wax ka ogiya ma la dhihi karaa siyaasi arrintaas oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhan madaxdii dhanna ay wax ka ogiyiin oo ka aamuskirin afartii siyaasi ku jirtay na ay dadkan kale oo dadkood meeshii ka doodi lahayen ayagana xilka in laga qaado ama ka baqayaan ama ay cabsanayaan ma la dhihi karaa madaxweyne xasan sheekh arrintan lugma ku leeyahay madaxweyne horta dalka asaa xukumo aabihii dalka waaye wanaag iyo xumaan waxay dowladdiisa samayso asaga lagala xisaabtamaya oo taa su-aal kama taagno dadkii horey loo soo xiri jiray oo xaaladaha siyaasadeed lagu soo xiri jiray iyo arrinkan labay kala yihiin waxay laba kala yihiin ninkan nin generaale wa yacnaha dad siyaasad oo mucaarad ah hadday dowladda iska qabato arrintaas arrin siyaasadeed ayay noqonaysaa laakiin ninkan waa nin ciidan ah hadduu ciidan yahay dadka generaalada ah ama ciidamada ah xitaa markii la eedeeyo wadada loo maro ayaa waxay tahay in yacnaha qofka loo sheego warqad loo dira xabsi guuri laga dhiga la dhaho ma soo bixi kartid kees baa maxaa la dhahaa ku yaalo keeskii la baaro marka keeskii la baaro haddii dembiga uu ku caddaado maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo saaro laakiin ma jirto nin darajadiis halkaas ay la eg tahay in la weeraro sida aniga iyo adiga camal shacab ahaan qof shacab ah meel iska joogo arrinta sidow hadda generaalka xiran sidow siyaasi ummaddan ay ku xisaabtanta waaye gaar ahaan siyaasi jareer weyne waaye haddii sidow lagu daro ama hadda dhibaatadan ciidamadan daba taagan sidow meel walba ka raadinayaan hadday sidow soo qabtaan waxaan umaleynayaa waxay umaleeyaan waxay ingiriiska wuxuu dhahay is much more dangerous than you think xaaladda sida loo maleeya ma aha dadkan waxaa waaye waa la caburiyey dhibaatooyin badan baa lagu sameeyey way daaleen hadday dhintaan iyo hadday dhoolaadaan waxaad moodaa inaysan hadda saacaddan taagan hadda ka hor waxaa dhacday siyaasi koonfur galbeed ka soo jeeda oo runtii ahaa siyaasiga ugu dadnimada badnaa inta siyaasiyiin Soomaali jirtay waxaa magaciis la yidhahdaa xildhibaanu ahaa wasiirna uu ahaa magaciis waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Cabdifataax Geesey waa shaqsi hadda wuxuu u taagan yahay musharax koonfur galbeed uu yahay dowlad koonfur galbeed u taagan yahay. Cabdifataax Geesey xildhibaanu ahaa wasiir isagoo ah baa waxaa si xaq dara ah lagu xiray Mukhtaar Rubow Cali Aw Mansuur oo xilligaas ahaa musharax koonfur galbeed u ahaa. Waxaa isxigay Mukhtaar Rubow iyo siyaasiga asagoo wasiir ah wasiirka howlaha guud u ahaa dadka hadday dadka oo Soomaalida qaar la socdaan inta siyaasadda la socoto. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey wuxuu ahaa siyaasi wasiir ah xildhibaan ah federaalba. Waxaa dhacday in la xiray xabsi la dhigay runtii Rubow. Rubow markii xabsiga la dhigay siyaasigaasna ay isku ahaayeen ay qaraabo dhow ahaayeen in uu soo istaagay uu dhahay anigoo ah xildhibaan ahna wasiirka howlaha guud maanta laga bilaabo xilkii wasiirnimo waa iska casilay. Xilligaas haddaan qaldanayn Xasan Cali Khayre xilka hay wuxuu isku casilay ninkaas wax kale ma ahayn
بهدلات لو جيسانيي قف السجع اسكو قرابيهن هذا مرك هيب سو عنا ان سيدو وك ميدي كارلي وحالة حسوستا ان مهد سلات تلي مهد سلات وحلي اس اي ادواء مهد سلات سابر شوري لما انتو دا اي شيركو لو قوتاقين لكي سادق جونها وحلي اس او رنتي قوتاقين ايغو هيرو ها مركز جيسيسا استاقين marka een sidoo kale een afitaax geysay dartiis isku cazilay roobo isku cazilay roobo maanta madaxweyne xasan sheekhna cadaalad raadin uu ka dhigay oo isla markii uu la doortay cadaalad uu ka bilaabay kow uu soo celiyay general sadiq john laba uu wasiir ka dhigay ninkii roobo ahaa maadaama uu xabsi guri ahaa uu xabsi tu wasiir wax wanaagsan buu sameeyey marka la taliyaashii madaxweynaha ma xumaadeen madaxweynaha maadaama dadaal fiican uu waday dhikan ay isla ahaayeen sheeg wana isla ahaayeen badbaado qaran oo xilliga dartiis xilka looga qaaday marka ma la dhihi karaa la taliyaasha ma xun mise cunsuriyad ayaa ka jirta xafiiska ugu sareeya cunsuriyad ma ka jirtaa la dhihi karaa ilan saadiq john waa loo soo celiyey darajadiisa sidoo kale waxaa loo soo celiyey cabdalla cabdalla waa loo soo celiyey roobo xilaa la siiyey dhammaan wixii waa la habeeyey laakiin dikan jeneraalka darjiis looma soo celin sheegu okay marka ma la dhihi karaa wax soomaaliya marka la isku urkacsanayo oo la isku urkacsanayo la dhahayo soomaaliyey soomaaliya wuxuu qaban inaa soomaaliyey soo istaaga soomaaliga micnaha aniga hadda hadalkan u taaganahay ama aan usu life kusoo galo waxaa waaye dadka kaca dadow kacaa qori qaata ma aha waa ceeb wax wanaagsan ma aha 2023 iyo qori qori ilaa 1990 ahayd marka ma la dhihi karaa marka heebsooca noocaas ah oo xafiisyada waaweyn inuu ka jiro oo xitaa laga xishoonayo oo nimankii inay ka xishoonayaan oo isxigeen xitaa sheegu dadkiis xitaa ay dhihi karaan war dadkan yaa xabsi la gelinay wardadka xitaa hadda gudoomiye goolka markuu hadlay wuxuu yiri manaabax waa la ogol yahay laakiin in dadka gubaya waxaa laga yaabaa in dad oo xumeynaya banaabax nabadeed dad xumeynaya inay yihiin laga yaaba marka hore waxa usoo banaanbaxay odwaa usoo banaanbaxay xildhibaan odwaa sidoo kale waxaa dibadbax muujiyey taliimaad salaad dhammaan dadkaanoo dhan intaysan xil helin ana weligay media kama hadlin dadka ma ihi dadku wax ka sheega media ka wax ka sheega keliya entertainment waa media helna waa fanni iyo shactaro weliba anigoo xasan ah waaye ninka hadda oo waxaan ku hadlaya waa aragtidayda fikirkeygan ku hadlaya ma dhahayo dadka ha kacaan ha istaagaan qori ha qaadaan ma dhahay laakiin dadkan banaanbaxaya fikirka ahaan waxaa aad iyo aad aniga uga maadaama mareykan aad joogo ilan hadda xamar joogi lahaa maba hadli karin waxaa laga yaabaa in alisay la isoo qabto oo loo ninkii xasatoob ahaa sheekadan oo bilaawmiya xasan dada xataa isoo waaya hadda aniga waxay leyin xasan oo afaaraan maxaa u guli adiga waxaan maa ka baxdu ra adiga qabiil hebel maa tahay war waxaan qabiil ma aha waa cadaaladii uu madaxweynaha intuusan xilka hin raadinaya waay madaxweynaha waxaa la ogtiin xasan sheekh in la weeraray in la weeraray asagii madaxweynihii hore xabad lagu riday yaa xabad ku riday ciidankii ahayn ciidankii wuxuu ka cabanaa marka ciidanka xataa madaxweynuhu khudbad jeedan wuxuu dhahay ciidanoo qoriga uma yeysateed inaad shacabka ku ridid u dhahay marka dad in heebsoo ahaan loo weeraro oo iyagoo la heebsoo caayo weerar lagu qaado lala dagaalamo dadkii la dareensiiyo in iyaga aysan dalka wax ku laheen hadda waxaa jiro hay-ado badan oo caalamka human rightska ka shaqeeya oo human rights ka shaqeeya inay diiwaan ka qorayaan in diiwaan la qorayo in soomaaliya deen cafin la rabo in deen cafin la sameeyo deen cafintii mashruuciisa inuu socdo inuu socdo soomaaliya in federalismkii la baraadiyo oo decentralized and local government oo lagu baahiyo awoodihii sida hadda ee tahay awoodii si sax loo sii baahiyo in horumarkii dowliga ah in baasboorkeena la aqoonsado baasboordeena la aqoonsado dowladaha waaweyn oo kale baasboorkeena warqaday ka dhigan marka la baxayo kale warqad waay baasboorka diblomatiga ah warqada la saaraya marka wadamada waaweyn oo kale sidoo kale baasboorka shacabka ah sidoo kale warqada la siinaya in xitaa lambarka baasboorka markaa qortid oo wax iska caadi meel laga soo qaato kale loo maleeyo in haddii la dhaho musuqmaasuqa lala dararaya ladho in shaksiyaad in dad waaweyn oo la ogyahay wasiire ahaa jiray in laga yaabo musuqmaasuq tusaale waxa uu leeyahay agaasime ama wasiir ayaa waxa uu leeyahay 30 milyan oo cuna lagu leeyahy warrin agaasime ah
levels of management waxa la jira agaasimi hadii loo lacag u cunaa agaasimi wax uu cunaya laakiin waxa wax la cunay wasiir waxa la cunay wasiirka ma la soo maxkamaday ma la soo qabto waxa leh waxa la xiray dad hore la xiray leh dad kaliya shakada kun bilowna la dadka dhan waa la xiray xiray xabsi la dhiga waa la soo xiray dadkaas ayagoo lagu oorinayo oo shuu shuu la gacanta ku xiran xabsi lama dhigin proof faa lagu qaaday ayagoo la hay please badda naga jooji buruuf inta lagu soo qaaday waxa la keenay meeshii waxa la arrinta naga deji marka in heebsoo ah in uu ka jiro in miidiyaasha qaar xataa ay dhammaan miidiyaha bejitcast durdurbiiriya waa warbaahin siyaasadeed ma aha mana noqon doonto laakiin arrimaha bulshadan u hadalna waxaan aniga oo maraykan jooga hadda lifeka usoo galaya ilaa hadda waa xilligan seexa lahaa xilliga aniga seexa lahaa ina waxaan life ugu jiro waxa waaye xaqa waaye sido macal sido telefoonis wadasiin wasabjidi dhamaan baris dhan wadasiin ujeed ku xawaay waxa leey maxaa u hadashay in askar booliis aan raadinaysa xitaa haddu qof yar haddu soo istaago dhaho doorimir oo bus dhaho cadaalad u tado qofkii dhabaal siina isla markii la xiraaya marka siyaasi arrintan hibsooca beesha caalamka dhammaan international community-ga way noodgareynayaan diiwaankay ku sii darsanayaan wax kasto beesha caalamka oo ka dhaco tacaddi kasta oo dhaco waa la qoraya diiwaankaa lagu daraya sida loo diiwaangeliyey markii musharaxiin ay ahaayeen siyaasiyiinteena soomaaliyeed xitaa hadda siyaasiyiinta hal siyaasi ka hadlaya male sheekh shariif kama hadlayo xasan alkheyre maka hadlooyo firiya xasan alkheyre wuxuu leeyay anagoo og inuu dhaha laga yaaba oo soo istaagila maka soo hadlooyo sheekh shariif uma wallahi u dhahay markii oo xilka u rabay uma wallahi mayal u dhahay maka soo hadlayo siyaasiyiintii kale ma hadlooyin cid ka hadloo somale xitaa qof dhahayo inuu xataa hadduu madaxooda ugu sareysa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha in xataa dad inay wacaan xataa dhahaan warniyo saana wax u jiraan xitaa siyaasiyiintii kale ee gudaha ku jiray waa siyaasi ugu hiirowsana wuxuu ahaa oo rogo oo la xiray idriis cabdi dhakhtar nin leeyahay waa nin siyaasi ah idriis cabdi dhakhtar wuxuu yiri madaxweyne farmaajo sarkan saaxiibkii idriis uu ii sheekay farmaajo sarkaan runiyo wuxuu yiri farmaajo wuxuu yiri niw maxaa rabtaa idriso maxaa dalbanaysa oo dowladdi maxaa ka rabtaa wuxuu yiri waxaan kaa rabo male iyo waxaan dalbanaya ee walaalo rogo soo daa idris cabdi dhakhtar aa la yirahdaa idris waa ninkii lafta garen geeyey baydhabo ayuu ahaa wuxuu ahaa ayadoo lafta garen loo diiday siyaasiin badan ee diidan niw kuma raaceen niw uu dhahay u ahaa ninkii raaco ahaa idris cabdi dhakhtar markii uu sidaas sameeyey idris lafta garen wuxuu abaalmarin uga dhigay ko ninkii xilka uu macnaha uu ka qaado noqday weliba xataa abaalkiis wuxuu ka dhigay koonto dumaruu ka dhigay wuxuu yiri adiga nin xataa maruu bedelaa ninkan dumara lagu bedelaa marka waxyaaba badanaa jiro oo yaab leh siyaasi dhaqankan iheebsooca isirsooca oo beegsiga u muuqda maxaa lagu xali karaa isleedahay siyaasi maxamed axmed tiir waxaa lagu xalin karaa horta madaxweynaha mobelka afka u dhoweey ma maqlaysaa? Haa, waa ku maqlayaa Maxamed Axmed. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud asaa banaan baxay dadka muxuu caburnahay ma aha. Horta banaan baxa waa mid sharciyeysan oo sharciga dastuurka Soomaaliya ku qoran in qofka muwaadinka uu shucuurtiisa ku muujin karo, mid dastuurka ku qoran waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay markuu sameynayena wuxuu raacayay dastuurka, maanta dadka sameynayena dastuurka u baneynayo, hortaas inaan ogaano. Midda labaad, dadka siyaasiyiinta dadkan matalo ma inay iscazilaan oo way ka dhacdaa dunida oo way sameeyaan marka siyaasiyiinta dadkoodadarkiisaaba wasiir isku casileba waaamarka laakiin siyaasiyiinta annaga ma dhaheena maxay saas sameyni waaye ilan siyaasiga kursiga ku fadhiya kursiga uu ku fadhiya kursi qabiil waaye haddii asaga uu sameyni waayo rabitaanka qabiilka hadduu asaga micnaha for example rabitaanka qabiilka ama rabitaanka dadka uu ku matalo meeshaas oo shacabka uu ku matalo hadduu ku shaqeyni waayo dee beri ayagoo kursi ka raadsanaya taas marka shacabkii ama dadka ay matalaan siyaasiyiinta iyo waxaan u dayneynaa markay doorashooyinka yimaadaan laakiin haddeertan wayahay xaaladda caafimaad ee jeneraal shiigow waxaa leeyahay in ku jiro cid inuu ku xiran yahay la sheegay mamba sedi maraga wareejiye mas-uuli sedi uu ku jira leeyahay xaaladiisa caafimaad waa sidee jenerashegoweli siyaasi xasantoo wuxuu ku jiraa weli cid du ku jiraa jenerashego
ولا سي اي دي دو كجرا ما هلكاس انه كخرن يحي حالتي سا عافمادنا نين او داوعان او دباته بدن اي سو غادا واي ما داما اي جردلين ويلشي سو قبتين سدا محلدها او رفاديين ان marka dawladda ayada laga la xisaabtama laakiin anaga waxaan rabnaa inaan sheegno dadka saldhigyada ku xiran oo mudaharaadayeen sida nabdoon u mudaharaadayeen in la sidaayo waxyaalaha ka hadleen waa midda koowaad midda labaad aan ka hadleyna waxay tahay mudaharaadka inuusan istaageynin ilaa iyo la helo cadaalad iyo sinaan dadkana dawladda ay u sinaanto xuquuqdoodan ay ilaaliso maxaa loo leeyahay maxaa loo leeyahay dadkii saldhigga ku xiran la xabsiyada la geliyay saldhigyada ku xiran gabdhaha dumarka weliba u badan iyo ragga u badan ee la leeyahay haddii aad joojisaan dibadbaxyada weliba hadda maama ooyneyso xerad adoo reer hebel ah marab yaana afkaygi waxyaabaha qaar inaan soo saaro adoo reer hebel ah yaa ku keenay saldhigga micnaha waa sanka laga hadlaa waa booliiskii a dhahay booliiska meeshii ay inay u naxariistaan la rabay adoo reer hebel ah sababta aad u imaanayso maxay tahay haddaad joojisaan banaanbaxaan aad dibadbaxa aad joojisaan waa laidiin sii deynaya hooyada oyneysa adi hooyo waa lahaa kartaa ninka sarkaalka ah oo maanta qoriga haysto oo maanta awoodda oo maanta laandheeraha ah waddankan maraykanka ah cadaalada ka jirto marka laandheeraysano laandheerar iyo intaa ahaa iyo ma jirto dadka laandheera ah dhihi jiray meesha markay imaadaan markay isdhiibayaan qabiil hebel ah waa la cunsureeyay saasay isku dhiibaan ma fahanteen marka soomaali weynay 1600 aad daawanaysa sheergareya muuqaalkan si uu dad badan u gaaro war sheergareya soomaalinimada ha loo heliyo sheergareya haddii aan khaldanahana commenta igu soo qora xasanoo waa khaldanta igu soo qora sheergareya soomaali weynay hala sheergareyo xasanow waxaan rabay xasanow waxaan rabay inaan qodobo madul istaago oo midda koowaad ah dadkan sucuurtooda mudaharaadka ku muujinayaan nabdoon inaanan la hor istaagin gabdhahaasi wiilashaas xiran oo wiilasha c i d a loo gudbiyey c i d waxaa la geeyaa dad dambiyo waaweyn galay laakiin dad mudaharaaday waa la qabqabayn jiray markii ugu horreysa maaha laakiin markii la qabto meesha la geyni jiray waa naqaana saldhigaasaa la geyni jiray kabacdi markay sucuurtii howlihii istaagaana waa la sii daayn jiray laakiin c i d waxaad moodaa in magaca c i d da xitaa la dilaayo c i d markii la dhaho waa howlo waaweyn ama dad dembiyo waaweyn geystay ayaa la geeyaa in la sii daayo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada reer xamarka ah oo ayagana laleeyahay dabadbaxan idinkaa abaabulay la ugaarsanayo uu siyaasi sida ugu weyn yahayna dowladda waxaan u sheegaynaa inay faraha ka qaato ciidamada kala dugan iyo taliyayaasha howlahan ku howlanna waxaan u sheegaynaa dunida way horumartay soomaaliya waxay ka mid tahay dunida ay ka mid tahay in dhibaatooyinka la geystay lagu dacweyni doono maxkamadaha dunida hadday soomaaliya maxkamadda soomaaliya ama maxkamadaha soomaaliya ama sharciga soomaaliya ama dowladda soomaaliya arrintan wax ay ka qaban weydo waxay noqonaysaa in dadka dhibaatadan sameeyey oon garanayno ama dadka dhibaatada lagu sameeyey u dagaangulisan in dunida maxaa la dhahaa aan u bandhigno aana u geysteen lagalana xisaabtami doono dunidana way ka jirtaa soomaaliya dunida ay ka mid tahay dunidana sharci baa u degan marka xaquuqul insaanka ay timaado weliba dunida waa zero tolerance wa wax loo dulqaadani kara maaha loomana dulqaato beri waxaad u baahan tahay taliyow beri waxaad u baahan tahay inaad safarto markaad retire noqoto waxaad u baahan tahay inaad dunida aadid haddii takrifal maanta awoodeed aad ku samayso taliyayaasha ama gudoomiyayaasha waaxyada ama gudoomiyaasha deegaanada ama gudoomiyaha gobolka ama ciidamada dadka hogaaminaya waxaad ogaataa kuma dhammaanayso kumana bilaabanayso soomaaliya dunida waqti badan inaad noolaataa laga yaabaa mustaqbal badanaad leedahay waxyaalaha qaldan la samaynaya hala joojiyo dadka la xabadanaya hala joojiyo dadka la caburinaya hala joojiyo waxaan u jeednay taliyaha sirdoonka hadda mahad salaad isagoo banaanbaxayo oo banaanbaxayan u jeednay madaxweynaha asoo banaanbaxaya cabdiraxmaan cabdishakuur waatuu ku dhaawacmay kabihiisa xitaa ka cararay shalayna wuxuu soo qoray dadkan in faraha laga qaado banaanbaxan uu yahay mid xaqe marka shalay haddii adiga kursi aad raadinaysay maanta kursigii aa heshay isla adigii aa ku fadhidid haddana isla adigii dhibaatadaas aad samaynaysid beri waxaa laga yaabaa mid kaleeto inuu imaado dadkan maanta saan loo dhibaataynaya dalkan inay hogaamiyaan aa laga yaabaa sababtaa soomaaliya kuma sii jirayso 4.5 kan
ama qabiil kaan waxaa la dhahaa dadka qaarkood dadka la heebsoocay 31 kursiya laga siiyey baarlamaanka 200 something ah. Haddana shalay waxaan u jeednay in xamar oo dhan ay istaagtay, oon u jeednay dadka ugu badan ay ahaayeen dadka la heebsoocay guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka hadda jeneraalka uu ku xiran yahay. Marka dadkaasa waxaa lagu leeyahay waa dad yar, dadka laga tirada badan yahay, dadka noocay magacaasa la isticmaalo, war haddii laga tira badan yahay, mudaharaad oo siyaasiyiin waaweyn ay hogaaminayaan xitaa iskuma soo bixin dadku isku soo baxay. Taas waxay cadaynaysaa dadkaas inay dhulkaas dad Soomaaliyeed yihiin, dhulkaasna ay leeyihiin, dad meesha u dhashayna ay yihiin, ayna badan yihiin. Laakiin dadka xataa way isku jireen, dadka mixed ay ahaayeen, soomaa dadka soo mixed ma aheen sida ilaa dadka aad u farabadan. Cadaaladda fiiri xasanow, markii wariyaasha la wariyaasha qaar arrintan ka hadlayaan, ma aha general sheegow qabiilka u qadhashay ama jareer qabaa'ilada u qadhashay jareer weyna ma aha. Anaga waxaan ka hadlayna waxa waaye qof walba cadaaladda iyo sinaanta rabo, qof walba oo u danqanaya cadaaladda iyo sinaanta, jareer iyo jileecda isugu jireen. Laakiin guud ahaan waxaan ka hadlaynaa waa dadka masaakiinta, nin dargan ma hadlo, nin dargan ma hadlaayo dadka baahan oo la dhibaateeyo xuugsatada ah oo masaakiinta ah waay. Siday u badnaayeen waa u jeeday, yacnaha qof siyaasi oo abaabulaya malaha, qof dhalinyaro mudaharaad camal ku abaabulaya ku hogaaminaya malaha, ayagaa isxilqaamay una arkay waxaa ka badatay cadaalad darradii ka badatay, way buuxsameen dadkaas. Marka annaga dowladda waxaan u sheegaynaa uga digaynaa haddii dadka la sii caburiyo oo loo dido si nabdoon inay u mudaharaadaan, dhibaatooyin badanaa ka dhalan karo. Mana rabno inuu dalka naga halaabo, mana rabno bahashaan inay noqoto tii dalka dumin lahayd. Saldhigyada markay tagaan waxaan leeyahay idinka weligiin ma banaabixi idinkoo reer hebel ah wariyaha maxaa meesha idin keenay maamada oynaysawaxay na oynaysaa ha hooyooyinka reer madiino, reer dharkiinley, reer wadajir, waa hooyooyinkaas waa. Wa hadda anaga hadda waxay noo tahay sagaal saacbiinimo ee noo tahay. Waxaan life ugu jirnaa waxaa waaye in cadaalad la helo waay Soomaaliya. Maxamed Axmed Tiira ku jira siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda. Runtii dad hooyo oynaysaa tagtay saldhigyada waxay dhahday maxaa loo xiray waradoo qofkaasa warbax aa la dhahay, waa la cunsuriyey, waa la yasay. Okay, balkawaran cuquwada ka dhalan karta balkawaran cuquwada ka dhalan karta, cuquub weyna ka dhalan karta. Waa wax aan wanaagsaneyn, waa wax aan qurux badneyn, waa wax aan weligeed dhicin waayo, waa wax aan weligeed dhicin waayo. Soomaaliyeey waxaa la ogyahay horey in Axmed Dowle loo gubay, culimada Soomaaliyeed ee Muqdisho hal masaajid loogama hadlin, hal shir jaraa'id lama qaban, hal Facebook lama soo gelin. Marka laga reebo wariyaal Munasar Maxamed Cabdi Wariye ah oo Munasar xitaa dartiis markuu warbixino badan ka sameeyey arrimaha cunsuriyadda warbixin ka sameeyey oo Yurub u orday waxaa la dhahay wariyaha maxaa waxaan u sameysaa maa joojisad Munasar lagu qasbay. Marka lagu qasbay uu orday Yurub oo uu la baxsaday, macnaha waxaa la wariyaha maxaad yaa u hadlaysaa adiga, yaa ka hadal ku dhahay in la dhahay in maalin kasto maxkamadaha aad ka aragtaan cadaalad ayda la dhahaa ka aragtaan in runtii qof aniga waxaa jira oo Mareykan isla joogno wuxuu yiri ul aniga aan leeyahay ma waxaa la yiri nus na qaado. Waa nin hadda waa professor xalay ila fadhiyey, waa professor Cali xalay ila fadhiyey, wuxuu yiri nus qaado nusna iska dhaaf kos waxaad hadii aad dahayd la booska dhana qaadana hadaraad malgu yeelaan lahay. Qofkii dhulkan 30 sano ku fadhiyey oo joogay maxkamadda xiraad inuu qofkan wax walba qof waaweynka waaye madax ahe nus asiga si nusna adiga qaado, nuskii uu ninkii u saxiixay, ninkii nuskii lagu wareejiyey nusan. Waa hadda waa qof aan lacag dhiibin, gadanin, iibsanin. Waay professor Cali Ibrahim oo ku sugan gobolkan Portland Oregon ayaa runtii ii sheegay arrintaas ku saabsan. Waa wax aan inaba caadi ahayn Soomaaliweyney oo lala yaabo oo aan weligeed dhicin. Marka Soomaali meel kasto ay joogto runtii waxaa waa dad 2,100 qofaa daawanayso Soomaaliyey xaqa inta u helinayso komantig way soo qorayaan xaqa 2,200 dadkan tirada badan ee daawanayo Soomaalida ah waa dad xaqa jecel. Soomaalida dulmiga ma jecel, dulmiga iskuma garab istaagto. Warbaahintii oo dhanaa ka aamuseen shib ee ka dhaheen
وريه كستو او دهاي وريه كستو هدا وريه كستو او وكا اموسي كومنت حتى لما سو دغاي وريه كادلاين وحو ليهاي ان هوري وحا لو خيري قفيه ولا لو خير وقف كاس اللي خيري سيدي ملجيني بروف لو قاد اسو بروف لو ودو او وحا لغي لو غي وحا لا مدح توي مدح توي لغي حال لاي ارنتان كور او بح انا ذا marka sheeguna xabada lagu garaacay darajadii laga qaadayna laga qaado jeneraalada hore looga tiriyay looma soo celin waxaa loo soo celiyay dad laan dheeriyaal oo general sadiq joon uu kamid yahay uu kamid yahay aan abdal abdal uu kamid yahay aa loo soo celiyay ma fahanteen shaqo waxaa la siiyay dadkii waa ogsiin oo madaxweynaha safkii hore kula jiray oo wala talayaashii kulli ayaa laga dhigay ani waligaa arimahan siyaasad iyo waxaas ma ka soo hadlin dada isoo waxa uu leeyahay xasan oo haa waxa ka hadlay maxaa waa adiga afaaran maalmahan aad ku jirtid war waxaan war beri adey ku qabsanay beri adoo laan dheere ah hadda beri adoo laan dheere ah adey beri ku qabsanay maka aamusa maka aamusay maka aamusay beri adey markii lagu dulmiyo oo dulmigu lagu qabto maka aamusay beri waa ka hadlayaa aniga waa ka hadlayaa markasta inaan ka hadlo u taaganahay ma fahanteen hadda ka bacdi baad u alay raadba waxaan ka hadlaa waxa rasmiga aan ka hadlaa wi xaq ah ya wa ka hadlaya wax kasto xaq wa ka hadlaya marka amusay hadu alay rad insha Allah ta'ala Soomaali weere 2200 qof aad daawinayso Soomaaliya dad dulmi naceb ma dad dulmi jecel ma wa dad dulmiga naceb dulmi wa dad naceb wa ummad hal dhaqan ah hal diin ah hal dhaqan hal diin hal wadan wax kasto isku ah hadana isheeb soo ciisa hadana is heeb soo ciisa xilligan hurdi laha la jooga hadda aniga waa xilligan jiifana waxay noo tahay 10 saacadeenuma waxaan uga dhiman waxaan u taaganahay in la beegsanayo shakhsiyaad sidoo macal sidoo la beegsan gurigiisa la tagay afar tooka ciida tagay afar tooka ciida tagay booliisa tagay ilaa koowaa la soo sheegaa meesha laga tagaa uu ku jiraa la dhaha ma fahanteen ciidankii saanka tagay markay saameeyay kadib waxa la gudoo ku jiraa markii la tagay sidoo way ka waayay sidoo wuxuu waxaa dad culus ayuu la joogaa oo waliba xirooyinkan runtii xarame iyo kulug leh oo ayaa runtii oo saaxiibadiis khaaska ayuu la joogaa dadkaas runtii ayaa meel khaas ah oo guryahooda oo meel la gali karin oo baaritaan iyo hol weyn loo galo ayuu la joogaa hadii sidoo dadkaas uu saheli lahayn isla 2 minute inta la soo qabto waxaa la gelin lahaa si eelid lagu xirin lahaa ujeedka markaa وجيتك عدالة دي مدحوينها حسن الشيخ محمود مدحوينها جمهورية الفدرالية الصومالية ورادينا يحلو مشرحة لها أي رادينا يعني دات كان حد بنا بحاية دات كان حد بنا بحاية صح ما أها دات كإنا يقري قاتان أو يقري صوت بندقان صح ما أها لابكون سدح إيه لباتن كالو جراء حلقي أقونت علمي حلقي وحالي جوغا wax barashada xilligii waxa la jooga siyaasiyinta oo siyaasad ahaan wax kasto loo wajiilaa siyaasad lagu jiilaa jooga Soomaali weyn Soomaali weyn Ilaahay ka cabsada nin walba oo 2200 hadda live kan daawanaysa nin kasta Facebookiisa ku soo qoro cadaalad cadaalad oo kaliya cadaalad cadaalad ilmihii la xirxiray ah waxa la yiri banaanbaxa joog ilmihii maxay ku yihiin banaanbaxa hadii la jooji waayo haddana waxa kaaga sii daran ba hadii la jooji waayo waa xirnaanaysin qofka sharciga wuxuu u siinaa 4-20 sano inaan la heekirin 4-20 sano inaan qofka meel lagu heekirin axmed daaci yaa la xiray qofka leh axmed daaci markii la xiray saldhig ma la geenin xabsi ma la geenin meel ma geenin waa la wada madaxtooyo la geeyay waxa la lahay baasha hoos loo dhigo intaas ahayd oo kaliya intaas ahayd ayagoo gafuurka la haysto axmed daaci oo soo kuleetay la jiiray itu sa sabir ah haddu soo dhiga ma fahanteen marka Soomaali weynay Soomaali weynay Soomaali weyn waxaana dakhla Soomaalnimo waxa dadkeena meel kasto waxay qaxooti u yihiin adduunka oo dhan ugu yihiin cunsuriyad ma wanaagsana cunsuriyad meel ma wanaagsana war aniga meel aniga aan ka shaqeynayo cunsuriyad igist cunsuriyad igist waala ila dagaalamay email la diray email qof loo diray waxa la ninka saan waa intuu ka baxay waa waala yahaysa aan dhahay laakiin hadan lagu guuleysan marka Soomaali weynay waa dad Soomaalida waa dad markasta dulmiga nacab dulmiga ma jecel
لكن waxaan leeyahay Soomaaliyeen in isku duubnaado wanaag laga shaqeeyo wanaag laga shaqeeyo markastana xumaanta aysan wanaagsanayn qofkii xumaan ku dhaqmana qofkii xumaan ku dhaqmana ay maalin ka soo bixiso cuquba waay cuquba qofkii geysta way ka soo bixisa cuqubada ma waarto in maamo oynis ool dhowreya maxaa ku keenay reer hebel adoo ah maxaa ku keenay adoo reer hebel ah yaa awood kuu siiyey in maamadaas la dhaho ceeb waa wax aan qurux badnee waa wax laga baaqsan karay waa wax laga wanaagsana waxaa ogtahay wasaaraha soomaaliya hadda xilka haya inuu yahay nin qalbi qalbigiisa nadiif ah nin qalbi nadiif ah xitaa hadalihiis tiktok iyo facebook meel kasta ay qabsadeen oo dhahay meedkiyo soconaya soconaya kadib soo noolaada muliyad madicin siyaasi noocaas u qalbi sidaas u qalbi nadiifsan wuu ka hadli karaa wuxuu dhihi karaa waruuxaan arrintan hala damiyo saraakiis waaweyn way ka hadli kartaa jeneraal libaa aliyarow shuute dadka dhan way ka hadli karaa arrintan si hoose waa loo xali karaa dadkan banaanbaxaayo madaxweynaha markii uu cadaalad raadinayay madaxweynenimada raadinayay oo banaanbaxa la sameynayay isagaa banaanbixi sameynayay saraakiishan waxyaab laa socdo ma la taliyaashii madaxweynaha xoogaa si ah ma dadkaas kale hal dhinac u badan oo madaxweynihi ilan madaxweyne qof marka top managementiga qofka la taliyo ama protocolku ah qofkaasaa aad dhulka ku jiidaayo qofkaasaana guul gaarsiinayo qofka madaxda ah markasta waxaa ceebeeya waxaa ogtihin madaxweyneyaal badan oo dalkan soo maray oo leeg waxay qaldeen kanay sameeyeen daday weerareen inta ka baxeen dhahay la taliyaashooda xumaa la taliyahaaga markuu xumaado fashilkii dadkii kaa horeeyey ay mareen ayaa maraysaa marka la taliyaashaada marka la taliyaasha qaarkood waxaa laga yaaba inay isnecib yihiin is arki karin is eegi karinaa laga yaabaa marka mas-uulka la soomaali weynay mas-uulka la dhisanayo ama lasoo dhisaayo in runtii dadka la dhisaayo in markasta wanaaga loo sheego olo waxaan ma wanaagsano waxaan waa xuntahay waxaan wax qurux badan ma aha in la dhaho ayaa wanaagsan marka soomaalinimada ha warto updatekaas ayaa la socodsiinaya in sidau baadi goob lagu hayo oo runtii la xiri rabay hooyo oyneysa inay isoo wacday oo dhahaysay saldhigi markaa tagay waxaa ladhahay adoo reer hebel ah maxaa horta banaanbax ku dhahay yaa banaanbax ku dhahay miidiyo dhan oo ka aamusay iyo aniga oo runtii saas khad ku soo galay aada umaadsantihiin hada wabilahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh soomaaliya hanoolaato